مجاهد أحمد محمود علي وريس جارسيني تلفيش كعالمي يجومنيمو وحاو باغ نبادادو دري بيلاها والعلا ديرتو كود أحمر السود ديگانة دلاسكيل وكتر سن قبل ساحل iyo qayb ka mid ah gobolka Sool waxaana uu golaha guurtida jumhuuriyadda Soomaaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan nabadaynta beelaha walaalaha ee dirada ku dhaxmaraysa deegaanadaasi sidoo kale waxa uu aqooyaanka dhalinyarada iyo waliba culimada Soomaaliland u soo jeediyay inay iyaguna dhankooda ka qaataan nabadaynta beelaha walaalaha ee dirada ku dhaxmaraysa deegaanada Laaskeel oo ka tirsan gobolka Saaxil iyo waliba qayb ka mid ah gobolka Sool waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlay hadaladiisa ka mid ahaa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa saxaafadda Soomaaliland gaar ahaan telefishinka gobonimo maanta waa ay tahay taariikhdu 6/7/2020 waxaan doonayaa inaan ka hadlo colaadaha ka soo noqnoqday laba gobol degmada Laascile agaarkeeda iyo gobolka Sool dhammaan shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland horta run ahaantii way ka xun yihiin dagaalada ka soconaya halkaas oo soo noqnoqday ilaahay baa quraankiisa ku yiri ilaahay waxa uu ugu jecelay waxa uu abuuro bilaadag oo uu fadilay dhibic dhiiga haddii ay dhulka ku dhacdo oo qof bilaadana xaq darro lagu dilo wuu fidmoobaa dhulka colaadahaasina waxay salka ku hayaan wax aad iyo aad u macno daran shan mitro dhul oo la isku laayay ceel la isku laayay dhuxul la isku laayay qamaandi la isku laayay in dad bilaadan waxaa ku dhintaana ma wanaagsana halkan waxaan doonayaa markaa baaqaas inaan ugu diro oo xanuunkaan la qaybsanayna dhibaatooyinka ka socda gobolada Bari ee dilka iyo dhimashada iyo dhaawaca canaanta leh Soomaaliland waxaa ka jira golayaal guurti iyo wakiilo waxaa ka jira asxaab qaran waxaa ka jira xukuumad la soo doortay waxaa ka jira aqoonyahan madax bannaan dhalinyaro madax bannaan haween madax bannaan dhammaan waxaan ka codsanaynaa bulshada reer Soomaaliland meel kastoo ay joogaanba inaanu qofna qof ku eegin dagaalada socda oo qof waliba kaalintu lahaa ka qaato waxaa la tabayaa kaalintii golaha guurtida uu ku lahaan jiray khilaafaadka iyo nabadaynta marka hore waxaan u sheegaynaa inay ciidamadu horta gaaraan oo amniga sugaan wixii loo doortay golayaasha guurtida iyo wakiiladuna ay ka shaqeeyaan waxaa kaloo aan halkan doonayaa inaan uga faa'iideeyo in culimada iyo dhalinyarada iyo aqoonyahanka iyo haldoorka reer Soomaaliland ay ka qayb qaataan dagaalada macna la'aantee socda waxaa imika dhibaato iyo cimro wax lagu qaato inoo u fulaa in 4 sannadood oo xidhiir ah uu dagaal ka socday maclaaan degmada Ceelafweyn oo ay dad ku dhinteen dadna ku dhaawacmeen dadna ku barakaceen qof kastoo deegaanka Ceelafweyn gaadhaana waxa uu arkayaa dhibaatada ay dagaaladaasi ka tageen oo ah dhibaato aan dhaqso looga soo kaban karin dadka islaynaya waa dad ilmaadeera waa inaan yaabtigii colaada ka fool xun ma jirto intii dhimatay allahaw naxariista baan leenahay inta dhaawacan allaha ha caafiyo ama caafimaad baan rajaynaya waxaan doonayaa in dadka aan soo xusbay institutionadaas ay si degdeg ah colaada uga qayb qaataan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo hormoodka iyo Muuse Biix ee dalka loo doortayna waxaan jeclahay iyadoo adeegsanaysa qaybaha kala gedisan ee bulshada inay fadhiga ka kacdo dhulkaasi waa dhul qarfaan la isku leenaya dhul shidaal le maaha dhul wax soo saar le maaha waa dad xoolo dhaqataaba ku nool waxaan rajaynayaa in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu arrimahaasi ka qaato go'aamo adag isla markaasna uu hawlgeliyo institution kasta oo aanay dadku noqon wax caasimada Hargeysa uu iska fadhiya golayaasha guurtidu ama wakiiladu asxaabtu waa in reer Soomaaliland oo dhani fadhiga ay ka kacaan dhibaatadaasi ma aha mid ku ekaanaysa haddii ay sii fidto gobollada aan soo sheegnay waxaan eegaynaa
in caqabado badan ay ku soo wajahayeen jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan dad baa jira ama dowlad ha noqoto ama ashqaas baa jirta oo aan raalli laga hayn horumarkeeda isla markaasna la xuqayo markasta beelaha waxaan u sheegaynaa dadkaasi bilaa biyo ah bilaa iskuulka bilaa caafimaadka bilaa jaamacadda ee meesha waxa isugu haray qoriyo waxaan leenaa dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland waa inay mashaariic horumarineed ay ka fulisaa oo iskuulo laga dhisaa oo dhaqtarada la geeyo mashaariicdu aanay ku koobnaan una hargeysaa dadkaasi haddii ay mashaariic helaan ama ay horumar helaan waxaa laga yaabaa inay sidaan dhaami lahaayeen waxaan u sheegaynaa dadka wada ama dowladaha ku jira fidmada inaan jamhuuriyadda Soomaaliland aanay sidaa waxba ku yeeli karin shacabiga Soomaalilandna waxaan ugu baaqaynaa in quluubtooda iyo qalbiyadooduba ay nadiifiyaan waa xamse khadar maxamed xamse xadaari telefishanka caalamiga gobonimo hargeysa